ciidanka qaranku weerar ma lahayn mar walba difaac buu ku jiraa cidii soo weerartay indhuhu jibinaya hadda iyo dibba cidii soo weerartay indhuhu karidaya kabahana ka yaacayaan sida u ceeday hore u yaaceen dagaalkaas dagaal qaraar buu ahaa aad waadka shalayto in badan buu socday ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidii ceedada u ahayd guul buu ka gaaray 27 bisha way soo weerareen ciidanka waana jabeen kaba ay xagga dambe ka tuureen qoryahooda la gurtay shalayto way soo weerareen way jabeen waxaan filayaa in qofku jabka maalin walba taagan maxay ahayd uu soo dooranayo bulshada reer sool waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka hore waa la noolaayeen in badan baan gobolka sool deganay afhayeenka ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna hoggaanka howlgelinta ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sirreeye guuto Cabdi Cabdillaahi Xasan Cabdidheere ayaa ku xuguramay dagaal qadhaadh oo dhexmaray maalintii shalay ciidamada wajiyada badan ee isugu jira kuwa Puntland kooxaha hargagixisada ah iyo maleeshiya beeleedka lama jira habaabiyay taliyuhu waxa uu sheegay in khasaare la xadid la gaarsiiyay kana qabsadeen gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan intaba tooy taariikhdu tahay 1-da bisha 3-aad 2023 waxaan ku suganahay taliska aaga bari iyo goocade waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo dagaalkii shalay ta dhacay dagaal shalay ka dhacay oo taariikhdu ahayd 28-ka bishii 2-da 2023 dagaalka ay isaga hor yimaadeen ciidanka qaranka iyo qoladii aan horeba u dagaalamaynay ee isugu jirtay Puntland Al-Shabaab wallaahi sanu dhinaca kaga jirta iyo dad maleeshiya ayaa marin habaabiyeen oo ka mid ah bulshada reer Laascaanood dagaalkaas dagaal qaraar buu ahaa aad waadka shalayto in badan buu socday ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidii ceedada u ahayd guul buu ka gaaray waana ku guuleystay laba baabuur oo technika uu ka qabsaday gaari qorisi ka oo dhammi saaran yahay iyo gaari qori dhashiki saaran yahay waa ka qabsanay qoryo badan waa laga furtay oo yaryar oo BKM ka mid yihiin ciidanka qaranku guul buu ka gaaray waanu jibiyay cadowgii soo weeraray ciidanka qaranku weerar ma lahayn mar walba difaac buu ku jiraa cidii soo weerartay indhuhu jibinaya hadda iyo dibba cidii soo weerartay indhuhu karidaya kabahana ka yaacayaan sida u ceeday hore u yaaceen 27 bisha way soo weerareen ciidanka waana jabeen kaba ay xagga dambe ka tuureen qoryahooda la gurtay shalayto way soo weerareen way jabeen waxaan filayaa in qofku jabka maalin walba taagan maxay ahayd uu soo dooranayo inay hadda u tahay cashar inuu ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland yahay derbi adag oo aan la mari karin cadowgiisana jibiya dadka reer Soomaaliland ee jecel ciidankooda ehiiliyahoodaba nala garab taagan waxaan u sheegaynaa in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland yahay tiir adag oo aan leecaynin oo cadowgiisa ka adag oo ka guuleysanaya goobaha dagaalka mar walba ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuu ku filan yahay difaaciisa iyo inuu difaaco iyo inuu cadowgiisa indhaha ku dhufto iyo inuu baacsado ay kaba xagga dambe ka turaan haddii ay soo doontaanba taa intaa markaan ku dhaafo bulshada reer sool waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka hore waa la noolaayeen in badan baan gobolka sool deganay nabad baan ku wada joognay waa la marin habaabiyey waddadii nabadda laga leexiyo waddo qaldan baa la mariyey waxaanu leenahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland cidda soo weeratana wuu iska celinayaa gacantaana nabaddu ku sidaayo uu idin baaqaya wuxuu idin leeyahay ka soo noqda cadowga idin maran habaabiyey ee majaraha idin ka duwaya oo walaaltinimadii iyo wada degenaanshihii iyo ciidankiinii aan ahayn aan ku soo wada noqono maanta wax dagaal ahay kaba uu dhicin guud ahaanba aagagii ay ku soo dagaalami jireen taasi oo ku tusaysa cadowgu inuu ka soo kaban waayey jabkii iyo khasaarihii maalintii shalay gaadhay inkastoo la hubo in isu habar wacasho dagaal ilaa xalay ay wadeen ayaa haddana ciidamada qaranku fuujignaan dheeraada iyo heegan buuxa ay kaga hortegayaan isu diyaariyeen tab iyo xeelad kasta oo ay isku dayaan